lado. wasiiradii hore iyo dhammaan dadweynihii soo dhaweeyey waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa soo dhaweyntii mugal ahayd ay ugu soo dhaweeyeen magaalada caasimadda ee muqdisho. Waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliya uga tacsiyo dhammaantood dhibaatooyinka isdaba jooga iyo dhiigga daadanaya ay ugu dambeeyeen kuwii usbuucan dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intii ku dhimatayna inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ilaahay inuu ugu sahlo. Runtii soomaaliya waxay maraysaa marxalad aada iyo aada muhiim ugu ah taariikhdeeda. Sidaa la socotaan waxaa la filayay inay dhacdo doorasho qof kastoo soomaaliya uu ka qayb galo, waqtigeeda ay ku dhacdo bisha Sebtembar. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarinin. Maantay waxaa la soo gaaray 2017 iyadoo weli aysan diyaarsanayn doorashadii Soomaaliya, waxaase ilaahay fadligiisa in la doortay baarlamaankii doorashada mas-uulka ka noqon lahaa. Maantay waxaanu ognahay wixii ka dambeeya qaabka doorashada u dhacayso iyo qaabkii u dhammaanaysaba waxaa maamuli doona baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Waxaan rajaynayaa insha allaahu inay doorashadu si nabad ah, si xalaal ah, si xor ay ku dhacdo. Soomaaliya waxay mutaysataa 26 sano kabacdi inay degto, inay hesho siyaasad deggan oo lagu hoggaamiyo, inay hesho madax waddankan hoggaaminaysa jeebkooda ka weyn, qarankan iyo ummaddan u daqmanaysa, dareensan dhibka weyn oo dhacay, ku celinaysa dhaqaalahooda iyo wixii adduunku u helo, Soomaaliyana gaarsiinaysa wax ka wanaagsan meelaha ay marayaan dalalkii uu ka dhacay dagaalka sokeeye. Sidaan kulligan la wada soconno, dalal badan oo Afrika ayaa dagaal ka dhacay sokeeye, waxaa ka mid a Sierra Leone, waxaa ka mid a Liberia, waxaa ka mid a Rwanda. Dalalka waxaa lagu tiriyaa maanta kuwa Afrika ugu horreeya markay ay heleen hoggaan wanaagsan iyo dib u heshiisiin sax ah oo dadku ay isugu yimaadeen, wixii ka dhacay isku ictiraafeen, ka bacdina ay isu cafiyeen. Soomaaliya waa dad walaal ah, waa wiil iyo walaalkii, waa wiil iyo inaadeertiis, waa wiil iyo xididkii, waa gabar iyo xigaaladeed. Waxaan qabaa waa dad isku qoys ah. Innaga ayaa ka mudan inaynu dib u heshiisiin sax aynu samayno, inaynu la wareegno ammaanka dalkeenna oo dhisanno ciidamo qaran oo Soomaali ka wada kooban oo isku dhafan oo dalkan amnigiisa ilaaliya, dhiigga daadanayana joojiya, inaannu dadka Soomaaliyeed u horseedno inay waddankooda joogaan. Dhallinyarada badaha ku daadanaysa iyo gabdhaha ee iyaguna cararaya iyo dadka meel kasta ku dhimanayaahi waa dadkii Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeedana waxaa iska leh madaxda dalka. Waxaan maanta rajaynayaa intaynu is eedayn lahayn oo isku eedayn lahayn dowladdii la doortay waxaasay samaysay, saasay wuxuu maamushay, saasay yeeshay, maanta inaynu u hiilin ummadda Soomaaliyeed. Xilkaa waxaa iska leh baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Iyagaa maanta laga rabaa Soomaaliya inay u dooraan ciddii 4 sano soo socota gaarsiin lahayd qof walba inuu codkiisa uga qayb galo, dib heshiisiin saxa keeni lahayd, dhiigga daadanaya joojin lahayd, ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhafa oo waddankan difaaca dhisi lahayd oo bedela kuwa abisom, dhaqaalaha dalka u ilaalin lahayd, corruptionka iyo musuqmaasuqa la diri lahayd, doorasho xalaala oo xore soo celin lahayd, ciddaas ciddii soo dooran lahayd baarlamaanka weeye. Iyaga ilaahay hortiisa iyo ummadda horteedaba la weydiin doonaa maanta go'aanka ay qaataan, taariikhmu noqon doonaa. Waxaan qabaa inaan ka sheekayno wixii dhacay iyo dowladihiin hadda dowladda waqtigeed u dhammaaday wixii ku yimid. Waxaa ka muhiimsan inaynu ka hadalno mustaqbalka Soomaaliya. Anugu rajo badan baan ka qabaa, waxaan aaminsanahay inay fursad maanta haysato ay ku soo kabato. Anugu anoo ka mid a musharaxiinta waxaan ballan qaadayaa haddii xilkaa la ii doorto inaan mandate-ka cad oo aan sheegay Soomaaliya ku soo celiyo dowlad deggan oo uusan ninka madaxweynaha isagu isdhex arkaynin ee uu u soo dooranayo ra-iisul wasaare waddankan haya 4 sano soo socota, uu kala shaqeeya isaga sidii loo dhisi lahaa laamihii dowladda, hadday noqon lahaa tii golaha wasiirada, tii cadaaladda, iyo tii ma garanaysa la shaqeyn lahaa baarlamaanka intaba. Adduunka fursadda aan ka haysano nagu soo xiri lahaa, dadkii dalka isu keeni lahaa, samayn lahaa dib u heshiisiin, sharciga ilaalin lahaa, ciidankii dhisi lahaa,
dowladdaas cidi qaban lahay waxaan qabaa inaan dooran karo qof shaqada qaban kara qof iga munaasabsan hadduu qabtana waxaan qabaa in lagula shaqeeyo maantay soomaaliya fursad baynu haysanaa inaynu mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna iyo ehelkeenna iyo caruurteenna iyo gabdhaheenna iyo dumarkeenna aynu u doorno wixii mustaqbalkooda dhisi lahaa ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu solansiiyo xubnaha baarlamaanka inay taa ay fiiriyaan taasna ay wax walba ka hormariyaan waxaan qabaa soomaaliya ma helinin hoggaan xalaal ah oo dadkan isu keena ma helinin maantaa loo baahan yahay hoggaanka in la raadiyo dad fara badan baa tartamaya waxaan qabaa inay ka soo bixi karaan dadkii soomaaliya hormuudka u noqon lahaa waxaan mahad u celinayaa intii soo dhoweysay waxaan mahad kale u celinayaa saxaafadda oo door weyn ku lahayd soomaaliya inay la arko adduunka waxay ka tahay hadday noqon lahayd dhibkii waddan ka dhacay iyo hadday noqon lahayd wanaaggii waddan ka dhacay waxaan rajaynaynaa sanad guulah waxaan rajaynaynaa saban guulah waxaan rajaynaynaa colaad oo dhammaata waxaan rajaynaynaa soomaaliya oo gacmaha isqabsata waxaan rajaynaynaa dowlad dadkan sharaftiisa iyo sumcaddiisa u soo celisa waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu noo dooro qofka meesha munaasabka u ah isaguna uu ka shaqeeyo wixii dalkan iyo dadkan munaasab u ah aad iyo aad ba u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh